bismillaahi raxmaan raxiim asxaabay isku soo noqot wanaagsan insha allah waxaan idin rajeynaa inaad caafimaad qabtaan waxaan sii wadi doonaa casharadeennii aan uga hadlaynay maadada hematologiga special qaybta waxaan ka hadlaynay anemias kaan ka hadlaynay insha allah hadduu ilaah iraado casharka hada waxaan usoo dhameynay beta thalassemia hadda waxaan bilaabaynaa hadduu ilaah iraado casharkan qaybtiina sideedaad todoba qayb waxaan usoo hadlanay beta thalassemia hadda waxaan uga hadli doonaa alpha thalassemia insha allah ayaan sidoo kuga dhigi doonaa maanta hadduu ilaah iraado alpha thalassemia waxa waaye waa thalassemiyadan dhaxalka ku timaada taasoo leh amba ay wax noqonayso in uu yaraado reduced amba uu maqnaado isaga dhan lasoo sameynba jinka la yirahdo alpha jenka oo hemoglobinta ay ka kooban tahay annaga hemoglobinta laba kala qaadnay mid waxaan dhahnay alpha midna waxaa dhahna alpha and beta leedahay marka markay beta maqan tahay beta globin jane hatay maqan tahay beta thalassemia dhahna alpha globin jane hatay maqan tahay waxaa dhahna alpha thalassemia marka alpha yaa maqan beta way joogtaa waay sida caadiga marka alpha globin genes are required for three normal variants of hemoglobin namely marka waxaa loogu baahan yahay alphadan saddex hemoglobin aadi structure inuu yeesho tusaale ahaan hemoglobin f oo kale wuxuu leeyahay structureka 2 alpha iyo 2 gamma uu leeyahay hemoglobin a oo hadda major hemoglobin dadka caadiga adhaltiga tan waxa waaye fetal hemoglobin la yidhahda intii ilmaha yar markay lixda bil ka yaryihiin ayay waxay tahay hemoglobintooda major ay tahay waxaa jirto hemoglobin a oo waxay kooban tahay structurekeeda 2 alpha iyo 2 beta waa hemoglobinta annaga leenahay oo adhaltiga major waa above 95% oo hemoglobinta waa hemoglobin a1 hemoglobin a taa jirto oo tani kusoo xigtaa waxa waaye ayadana waa 3.5 ilaa waxay tahaan 5 ilaa qaarkood 7 ay gaarsiyaan waxay kooban tahay structurekeeda 2 alpha iyo 2 delta ay ka kooban tahay marka annaga waxaa naga maqan alpha globin jenkana maqan marka labada alpha ay maqan tahay automatic halkan waxaa kusoo haraaya beta thalassemia kusoo haraaya sorry beta globin jen kusoo haraysa which is abnormal formation of hemoglobin nagu sababaya marka labada markay joogaan yani abnormality ma dhacayso lakin midkood hadduu maqan yahay abnormality ayaa dhacayso tusaale ahaan sawirkan isla fiirino waxaan isla fiiri doonaa molecular pathology of alpha thalassemia sida caadiga annaga ma cudurka sida u dhaca waatkana hemoglobin markay samaysmaysay waxaa yaraay alpha jenka yaraay waxaa badnaa beta jen marka beta jen halhal kaligeed ma istaagi karto waxay u baahan tahay inay la lamaan tahay wax kale la lamaan tahay tusaale ahaan hadda laba alpha beta iyo alpha waa ishaysteen oo waxa waaye lamaanay ahayn marka kaligeed ma istaagi karto ilaa ay lamaan marka lamaan waxay samaynay oo ayada isbadinayso oo waxay samaynaysaa beta jenka beta globin jenka la samaynaysa which is abnormal formation beta jen ahays beta jen ahays beta jen haysto marka waxa waaye labalabada lamaalamaan isku qabsan marka lamaalamaankaas ayaa wuxuu sameynayaa in abnormal formation amba beta globin jenka inay tetra noqoto oo labalaba ayada isugu dhegto kadib inay noqoto forming beta tetra adiga waxa la dhabaa laba alpha iyo laba beta inay isku qabsan lakin marka waxay sameynaya ayada waxay sameynayso inay afarta isbuuxiso oo laba beta iyo laba beta isku qabsan inay afar sameyaan which is forming inclusion body amba waxay sameynaysaa hemoglobin leh hemoglobin parts taasoo nagu sababaysa in kalarka uu ku yaraado maadaama ayada hemoglobin anaga pigment uu yahay oo anaga color noo siiya RBCska marka waxaa noo soo baxay RBC like this oo ah central belkis aad u weyn yahay kalarkan uu ku yaryahay waxaan loo yaqaanaa microcytic hypochromic anemia oo ah yani kalarkana waa yaryahay selka sizesna waa yaryahay balaas kalarkana oo waxaa ka jirto wax la yidhaahdo hypochromic maanta intaas google dhega kusoo gabagabeynna hadduu ilaah yiraahdo insha allah waxa waaye casharkeena labaad iyo qaybaha alpha thalassemia ayaa isugu imaan doona hadduu ilaah yiraahdo khayr aan rajeyna hadduu ilaah yiraahdo